بسم الله الرحمن الرحيم عويسان wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo dunida ka joogtaan waa 18 bisha June sanadka 2026 tamintan qodobada aan idinku hayana waxa kamid ah dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in 300 bilyan oo dollarka Mareykanka dib loogu dhisi karo dagaalka ka soo gaaray wadanka Iran qasaaraha ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aad u ballaaran haddaba Mareykanku ma waxa ay bixinayaan lacag magdhow ah maxay tahay sababta qiimeyntan ay u sameeyeen madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka qayb gali karo munaasabadda Jimcaha lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland halkaas oo lagu saxiixi doono heshiiska caalamiga ah ee u dhaxayn doona wadamada Iran iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Mareykanka haddaba Trump halkaasi muxuu ka soo doonayaa ilaa iyo 2,000 oo askari oo la geynayo aaga ma waxay ka dhigan tahay xaqiijinta amniga Trump si aan loogu sameyn weerar argoosi ah warbixin gaar ah ayaan arrintaasi ku faaqidaya khiyaarta ay nala socotay dawladaha Turkiga iyo Ruushka waxa ay wada yeesheen wada hadal ku saabsan xiisadda xaaladda iyo waliba masiirka gobolka Bariga Dhexe jihada uu aadin doono Sergey Lavrov iyo Hakan Fidan ayaa miiska dul fadhiya iyagoo iska wareystay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la doonayay in laga wada hadlo DJ Fansina waxa uu ka waramay macnaha heshiiska gobolka Bariga Dhexe isagoo markan marqaati cad u noqday wadanka Iran waxa uu leeyahay heshiiska ilaalintiisa waxa kamid ah Lebanon xabad kasto oo Israel halkaas ay ka dhigtana waxay ka dhigan tahay Mareykanka inuu heshiiska jabiyay haddaba maxay tahay hadalladan cad oo dhiiranaanta ah Mareykanku ma waxa ka go'an markan guud ahaantiiba dagaalkaasi inuu isaga baxo habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotay tabinta afraad ee maanta ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan ku soo biiray YouTube-ka oo subscribe saara asxaabteena la wadaaga markii ugu horeysay dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka gobolka Bariga Dhexe qasaaraha soo gaaray wadanka Iran iyo qiimaha lacagta lagu dhisi karayo burburka Iran soo gaaray oo uu ku tilmaamay sargaal sare oo ka tirsan aqalka cad ee Trump uu fadhiyo in ay gaarayso 300 bilyan oo dollarka Mareykanka dawladda Washington hadalkan waxay sii deynaysaa xilli Iran ay dalbanayso lacago bilyan dollar ah oo caalamka uga xayiran hana sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo Iran loo ogolaanayo in loo fasaxo qiimaha shidaalka caalamka ay ka iibsan karto taas oo wixii hadda ka dambeeya aan cunaqabateyn dhinaca iibka shidaalka ah la saari doonin مسؤول سره oo ka tirsan aqalka cad ayaa sheegay in heshiiska isafgaradka ay u dhaxeeyeen Mareykanka iyo Iran uu xambaarsan yahay ballanqaad uu Mareykanka galay xulufadiisa gobolka ee ku saabsan hirgelinta qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo Iran kaasi oo lagu qiyaasay 300 bilyan oo dollarka Mareykanka sida uu sheegay mas'uulka lacagtaasi ayaa waxa loo adeegsan doonaa dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee Iran iyadoo habka fulinta iyo maalgelinta faahfaahintaasi lagu qeexi doono heshiiska kama dambaysa ah ee labada dhinac ay gaari doonaan mas'uul ka tirsan aqalka cad ayaa sidoo kale sheegay in qoraalka isafgaradka uu dhigayo in Mareykanka uu si tartiib ah u qaadi doono cunaqabateynta saaran Iran iyadoo la marayo jadwal waqtiyeed lagu heshiin doono oo inta lagu guda jiro wada xaajoodka heshiiska rasmiga ah oo labada dhinac ay ka shaqeyn doonaan muddada 60 maalin ee soo socota dhinaca kale qoraalka ayaa lagu sheegay in Iran ay mar kale xaqiijinayso in aysan doonayn inay hesho hubka nuclear-ka taas oo loo arkay baa layiri muhiimadda dadaalada lagu doonayo in xiisadda gobolka lagu soo gabagabeeyo qorshaha dawladda Iran ay ku dhawaaqday ayaa ku soo aadaya ama Mareykanka ay ku dhawaaqeen ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Bariga Dhexe oo si guud u aadi doona hanaan nabadgelyo ah oo lagu soo afmeerayo guud ahaan boqolaadii halkaasi ka taagnayd haddaba qaar kamid ah wargeysyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe faaqidaya ayaa isweydiinaya suurtagalnimada heshiiska kama dambaysta ah ee la gaari doono inuu dabooli karo mashaakilkii mashaqadii iyo waliba masiibooyinkii gobolka Bariga Dhexe muddada dheer haystay hase ahaatee haddii tallaabadan ay marqaati ka noqoto dib u soo celinta muunada gobolkaasi muddada dheer mushkiladaha wajahayay waxa ay muujinaysaa baa layiri in Trump uu markan fahmay baa layiri dhibaatooyinka dheer ee gobolkaasi ka taagnaa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inay suuragal tahay baa layiri in uu ka qayb gali doono munaasabada lagu saxeexayo heshiiska u dhaxeeya Mareykanka iyo dawladda Iran
kaasoo 19 bishan lagu qaban doono magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Trump ayaa sheegay in tallaabada lagu qaadi doono cunaqabataynta saaran Iran marka ay munaasabada isbedel dhab ah laga yimaado habdhaqanka Iran laga arko, isagoo tilmaamay in qaadista xayiraadaha ay ku xirnaan doonaan sida Tehran ay u fuliso ballanqaadyada heshiiska labada dhinac ay ku heshiiyeen. madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in heshiiska aanu dabooli karin baa la yiri dhammaan faahfaahinada, isla markaana dad badan ama arrimo badan lagu dhameystiri doono wada hadallada ay heshiiska kama dambaysta ah. dhinaca kale Trump ayaa digniin u diray Iran, isagoo sheegay in Mareykanka uu qaadi karayo duqeyn xoogan haddii Iran ay u hoggaansami weyso dhammaan heshiisyada, waxna wali uu ku baaqayaa inuu sameyn karo tallaabooyin militari ah. waxa uu xusay weerarka lagu qaaday dowladda Iran gaar ahaan magaalada Minab. Trump waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay wali baaritaan ku socdaan, isagoo intaa ku daray in qaladaad mararka qaar dhacay ay xilliyada dagaalka keeni karaan in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan oo mashaakil weyn ay dhexda u gali karaan. dowladda Turkiga ayaa mid ka mid ah gobolada muhiimka ah caawa ku daabulaysa nidaamyada difaaca hawada si loo dhameystiro heshiis difaac oo muhiim ah oo gaashaanbuurta NATO ay la gashay xulufadeeda si halkaasi kor loogu qaado haddii xiisadaha iyo xasaradaha gobolka bariga dhexe ay soo laabtaan difaac loo helo. wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday iyadoo la raacayo qorshaha difaaca joogtada ah ee isbahaysiga NATO in magaalada Konya lagu daabulayo nidaamyada difaaca cirka ee Talyaanigu leeyahay ee loo yaqaano SAMBT si loo xoojiyo baa la yiri difaaca hawada ee isbahaysiga. bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in nidaamyadan la rakibi doono ama lagu rakibi doono xarunta saddexaad ee saldhigyada diyaaradaha dagaalka ee Konya, halkaas oo qayb ka noqon doonto qorshaha NATO si kor loogu qaadayo awoodda difaaca ee hawada gaashaanbuurtaasi. talaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Turkiga uu martigelinayo shir madaxeedka hogaamiyaasha NATO oo la qaban doono baa la yiri ama lagu qaban doono magaalada Ankara 7 ilaa 8 bisha Luulyo ee soo socota. dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga wadanka Talyaaniga Giorgio Cresotto ayaa jimcihii la soo dhaafay sheegay in NATO ay difaaca Ankara u noqon doonto baa la yiri fursad muhiim ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga xulufada, isla markaana lagu xaqiijinayo mas'uuliyadaha difaaca iyo cadaaladda joogtada ah ee xubnaha isbahaysigaasi ka tirsan. dowladda Turkiga dhinaca kale waxay qaaday tillaabooyin kale oo muhiim ah iyadoo shirka NATO martigelinaysa ayaa haddana wasiirka amuraha dibadda horeyna u soo hogaamin jiray hay'adda sirdoonka ee MIT-da loo yaqaano ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu maanta magaalada ama xarunta dalka Ruushka ee Moscow uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sergey Lavrov oo ah sargaal diblomaasiyadda muddo dheer ku soo jiray ahna gacanta midig ee Vladimir Putin, halka dhinaca Hakan Fidan uu yahay garabka midig ee madaxweynaha wadankaasi Turkiga ee talada haya Recep Tayyip Erdogan. labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay iska wareysteen xaaladda gobolka bariga dhexe xilli xiisada u dhaxaysa dowladda Iran iyo Mareykanka ay ku sii socoto wadadii lagu soo ebyi lahaa. wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa Arbacadii magaalada Kazan kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalintii labaad booqasho rasmi ah uu ku joogo wadanka Ruushka, sida ila wareedyo diblomaasi ah ay tilmaamayaan oo Turki ah. kulanka ayaa ka dhacay magaalada Kazan, halkaasi ayaa la sheegay lama shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ajandaha ama waxyaabaha labada dhinac ay iswadaarsadeen. kulankan ayaa imaanaya xilli Ruushka iyo Turkigu ay sii wadaan wada xaajoodyada ku saabsan arrimo gobolka iyo kuwa caalamiga, sida in labada dal ay yeeshaan wax soo saar wanaagsan oo dhinaca tiknoolajiyadda dagaalka ah si xiisadaha ugu dambeeya gobolkaasi labada dhinac ay iskaashi u sameeyaan. Turkiga ayaa noqonaya wadankii ugu horeeya ee NATO oo aan reer galbeedka si weyn ugu xirnayn oo wadankaasi Ruushka xiriir wanaagsan la leh. Ankara ayaa warshadeeda wax soo saarka militarigu waxa ay noqdeen kuwa kor u sii kacaya, waxana ay ku biireen
sideedda wadan ee ugu horeysa ee iibka hubka caalamka ugu wanaagsan, taasoo warshadahooda militariga lagu tilmaamay inay sumcad weyn ka soo hoynayaan caalamka. madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance ayaa waxa uu ku dhawaaqay marka la eego xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo waliba xaaladda sii cuslaanaysa in heshiisyada la gaaray ay ka mid noqonayaan arrimaha wadanka Lebanon, isla markaana tallaabo kasta oo weerar oo Israa'iil qaada ay macnaheedu ka dhigan yihiin dhinaca Mareykanka inay wax ka weeqmeen. sidaas darteedna loo baahan yahay in nidaamka Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ay qadarin weyn siiyaan heshiiska fulintiisa dhinaca dowladda Washington. madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in heshiiska la filayo in lagu kala sixdaan Mareykanka iyo Iran uusan ku koobnayn oo kaliya labada dal, balse sidoo kale ay quseeyaan Lebanon, dalalka Khaliijka iyo Israa'iil, isagoo tilmaamay heshiis nabadeed oo dhab ah oo ka hirgeli doona gobolka Bariga Dhexe sida uu dooda u dhigay. waraysi uu siiyay wariyaha Mareykanka ah ee la yiraahdo Kali ayaa Vance waxa uu ku yiri waa heshiis nabadeed oo goboleed, waxa uu ka koobnaan doonaa dalalka Khaliijka, Israa'iil iyo Lebanon. fikradda ugu weynna waa in la abuuro nabad waarta oo gobolkaasi guud ahaantiiba ka hirgasha. faahfaahinta heshiiska weli mugdi baa ku jira sida khubaradu ay tilmaamayaanba, inkasta oo Mareykanka iyo Iran ay ku dhawaaqeen in ay gaareen is-afgarad hordhaca, haddana weli si rasmi ah looma shaacin qodobada dhab ahaantii la fulin doono, gaar ahaan kuwa la xiriira Lebanon oo heshiiskaasi lagu soo bandhigay. heshiiska ayaa la qorsheynayaa in lagu kala saxiixo magaalada Geneva ee dalka Switzerland 19 bisha June, waxaana la filayaa in saxiixa kadib dib loo furo marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Iran dagaalka Lebanon waa qayb ka mid ah heshiiska, sidaas waxaa sheegay wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Dr. Abbas Araghchi. Israa'iil weli waxaa ka muuqanaya diidmo xoogan, iyadoo tani ay saameyn ku yeelanayso dowladda Mareykanka. wararku waxay muujinayaan in qaar ka mid ah marxaladaha iyo madaxda dowladda nidaamka Israa'iil, gaar ahaan wasiirka garabka midigta fog jira ee dagaalka Israel Katz, oo weli u arkayo in aan la sameyn karin wax tanaasula marka dagaalkaasi lagu jiro. madaxweynaha dalka Lebanon waxa uu yiri wadahadalladeenu waa kuwa ka madax bannaan xaaladaha hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Lebanon waxay doonaysaa heshiis ay si gaar ah u gasho iyadoo aan cid kale ku sidkanayn. madaxweynaha dalka Lebanon Joseph Aoun ayaa Arbacadii sheegay wadahadallada dalkiisa uu la leeyahay Israa'iil inay yihiin kuwa ka madax bannaan heshiiska u dhaxeeya Washington iyo Tehran. si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in Lebanon ay soo dhaweynayso dadaal kasta oo gacan ka geysanaya xabad joojinta oo ay ku jirto kaalinta Iran ay ka qaadan karayso. Aoun waxa uu sidoo kale shaaciyay in isbuuca soo socda la filayo wareeg cusub oo wada xaajood oo dhex mari doona Washington iyo sidoo kale dowladdaasi Lebanon oo Israa'iilna miiska wada xaajoodka la soo gelin doono. habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. macluumaad iyo warar kale ayaan idinku soo gudbin doonaa taxanayaasheena kan xiga ee ku soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. fi amaanillah.